agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xiriirka golayaasha iyo dastuurka iyo sidoo kale waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmood oo waxay u fureen shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland tababarkaas oo la xiriira barashada dastuurka iyo wadaniyadda taas oo ay ku hawlan tahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland waxana ugu horeyn halkaas ee hadal laga jeediyay agaasimayaasha cududda shaqaalaha ee wasaaradaha waxbarashada iyo dastuurka Soomaaliland waxayna ka qaybgalayaasha ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan tababarkaas ee badan oo ay mas'uuliyiinta agaasimayaasha agaasimo ku-xigeenada iyo madax qaybeedada oo hawlaha wasaaradda inta badan ku mashquulsanaa baa geli doona tababarkan haddii Ilaahay idhaahdo waana sababta halkan loogu soo dhaweeyey ee loo keenay xarunta si ay xafiisyadii iyo shaqadii howl maalmeedka ayda socotay uga war hayaan tababarkana u qaataan maadaama ay tahay waajib dastuuriya oo qofka inuu dastuurka barta ay tahay maxaan ku raaday amar madaxweynana ay tahay oo isaa shaqaalaha dowladda ugu soconayso maanta aan intan halkan baynu ku joognaa haddii Ilaahay idhaahdo inta kale ee maqan oo agaasimayaasha ay u badan yihiin Britola ay iyaguna inoo iman doonaan markii hore waxaa lagu qabanayay tababarka xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka jaarkeena iyadoo la eegay shaqada haysaan iyo nambarka shaqaalihiina oo fara badan ayaa agaasimuhu noo soo jeediyay inaannu halkan goobtan ku qabanno agaasimaha guudna way la qaadatay oo way isla qaateen hal midun baan codsan lahayno waxaanu jecel lahay maadaama nambarka wasaaradda shaqaalaheedu aad u badan yahay waxaanu baranaynaa inuu yahay wadaniyadda iyo dastuurkii inaynu aad u dhugano muddo kooban baan kulli joognaa muddada kooban aanu joogno meelo badan oo wasaaradda waan mari doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland deeqa Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdirasaaq Jaamac Naaxuude oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inay ka qaybgalayaashu uga faa'iidaystaan muddada macallinku idinla joogo waxa layna barayaa waa buugga dastuurka si kooban baa laydinku soo sheegayaa waxaa loogu talagalay qofka shaqaalaha inuu 8 saacadood tababarka qaato markaynu xarunta gudaha joogno waa 2 cisho oo min 4 saacadood waxaan isku dayi doonaa waqtiga in inta laga koobo laakiin idinka waxa laydinka baahan yahay muddada halkan aad fadhidaan in dhaqdhaqaaq la yareeyo inta ayru macallinku idinla joogo aad ka faa'iideysataan inta markaynu dhameynay tababarku dhamaado waxa jira barnaamijyo wasaaraddu diyaarisay oo aad ka heli doontaan waxa weeyaan beejajka wasaaraddu leedahay YouTube-ka aad ka helaysaan abiska aad ka helaysaan dastuurka iyo barnaamijyada kale raadiyo orgeysa iyo TV-yada kalaba ka socda in qodobada faahfaahsan aad ka dhageysataan waxaana uga dan leenahay guud ahaan ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasaaradeed marka dastuurka wadaniyada la barto qofku inuu noloshiisa wax ka bedelaa la doonaya in wadaniyadaadu kor u kacdaa la doonaya miiskan halka yaala markaad aragto waxa la doonayaa qofku markuu dastuurka wadaniyada barto de sidii shalay u hayno maanta ahaanin qarankeena inaynu u turno nabadgelyadeena wada ilaashano shaqada lagu dhibana waa amaanay qofku inuu amaanada ilaaliyo saacadaha shaqada laga iibsaday ee dawladda aad siinayso iyo xafiisada kale qaranka loo shaqeynayaba waxaynu u baahanahay inuu qofku dhameystirto waxa weeye waxa lagu wada shaqeynayo waa sharciga lagu heshiiyey jamhuuriyadda Soomaaliland ku heshiisay waa dastuurka qaranka inaynu wada ilaalino qodobadiisa barano intii kale looga faa'iideyn karo looga faa'iideeyo meelaha qaar marka la isku qabsado qodobada shaqaalaha dawladdu waa inay dee ka ahaanin iyagu aanay ka aradnaanin dastuurkii inagaa sharcigii dalka gacanta ku hayna ka shaqeynayna hay'adihii dawladda waa inaan ka jawaabi karno si guudna waxaan idinku dardaarayaa social media in badan buu wax dumiyaa in badan wax wanaajiyaa maadaama wasaaradda waxbarashada iyo sayniska maanta aan joogo jaaniska waxaan uga faa'iideysanayaa inaad noqotaan idinku dadyaha kaga qayb gala social media inaad si togan dadka ugu dhexdhexaadisaan wax ugu sheegtaan waxbarashada qiimaheeda waxa ka mid ah qofku inuu qiyamka wanaagsan ilaalin karo nabadgelyada ilaalin karo qoys wanaagsan la soo saari karo dadkuna nabad ku wada noolaadaan taada waxbarashadeena laynagu baro ilaa dugsiga hoose ilaa dugsi sare dugsi dhexe jaamacad way ka mid tahay marka waxay qof kasta oo bilaadanahay markuu ifkan yimaado waxa la siiyay guidelines ama hagayaal xeerara waxa ay xeerarkaas ka soo fuleen subxaanahu wa ta'ala ilaahi abuuray kaunkan waxa weeyaan kitaabka quraanka iyo axaadiista rasuulka salaatu llaahi calayhi wasalaam haddii inta
أدون كان إلى هاي أبوري قف كبل تذكر بلا آدم كان كده حبوري وأنا لها سادون تان يلا وأنا أسميين حرر يندم كل حاجة وإنه قرانا إن سيدا أي بورها إيو بدها إيو دتكم هذا حيصل عليه الهاين دستور كان أي نبرانا إن مانتا كمو إيمان ميل كلا هدي أد إكتو بلا رضا أما تيرر كحال كان كو قراني مد ولي بو حكوا سليسين هاي أو من بع أمر سورس وية سورس كو كيم وية هاي وكتاب كا يا حديث الرسول كان وات أي نكجد ونا هاي دستور رضا أي دشستان دتك قال ده كو فهم كلو باهي هاي اينو باهن هاي مانتا دستور كاين نفهمو وين هوري يالين بوغاغتي لا قوراي اي دستور كو قوران وين هوري يالين يوتوبيادي ايو ويب سايديادي اي ميلي الكترونيك هاي كو جيرين او دامين اخرسكا اد اخرين سو جير جرايدكا اما نوفلدا اما بوغاغتا شيكوينكا وا اينو كدوانادا ماركا اد اخرين سد دستور كو قودب كاستو اد اخرينسا وا اينا فهنتا سامينتا نورشا وكولي هي وينت فهنتا هالك وكيمي